ciidamadii qaraxa uu ka soo ciidamadii dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay warshadda nacnaca ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in loo qaaday dalka Sacuudi Arabiya si dhaawacyadoodii loogu dabiibo, iyadoo in mudaara ay yaaleen isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho isla markaasina ay la ildarnaayeen xarunkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana waxyeelo ay ka soo gaartay qarax ka dhacay agagaarka warshadda nacnaca ee magaalada Muqdisho. Askartan ayaa horey la sheegay in wax lagu qaban waa gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana dowladda Sacuudi Carabiya ay go'aansatay in ay dalkeeda ku daaweyso, iyadoona diyaarad gaara loo soo diray ciidanka maanta loo qaaday dalka Sacuudi Carabiya. ciidamahaad fara badan isla markaana dhaawacyo kala duwan qaba ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya weli aan si rasmi ah isbitaallo ay si gaar ah u leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ugu igleelin gobollada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV ga Africa Cable, magaalada Jowhar.